بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. مانتا وآي تهي تاريخه كوبي تبانك بشي لابي تمناد لابكن صدح الاتنك وحا عن مر لبات شوقنا حرنتا قرمتك أو القلقة قرمتك دك دك هيدا صدمة أما هيدا مارينت مسيبوين كسوماليات وحا شرفنا إني لشوكتو وزيرك مارينت غرغار كي مارينت مسيبوين كي دولة قبلة كيرشابيلا مروع عاشا ورنانت كفر حسن ايمانت اني هل كان الاتشوكتو وحان هل كان اتشوكنا ان عن درو شحنات غرغارة وعلو دريو دقمة شلالقسي وكم اذا قوبها اما دقموين كا اي سامين تبانو قيسين فتاهذيه الى حدبا اي فتاهذو لباتكو هايان بيوهنا اي مارتي عيقاقان ميلا بضن اما دول كاسي قبصدين waxaan rabnaa in ay maaragtay deeqdani uun wuxuun ka tarto anagoo og baahido inay ka balaaran tahay sida ay tahay inay wuxuun ka tarto in dadkaas ay xuquuq qabato oo isla markaana insha Allah ta'ala ay gaado waxaan raantii rajaynaynaa horey mahaday ayaan ugu diray sadexdan kale sadan gaari sidoo kale insha Allah ta'ala buulo bardana waa qorsheysan tahay in maalmaha soo socdaan u diro deeqdan waxay ka kooban tahay sadan gaari oo gaarigii waa wadala 200 kiish 45 kilogram midkiiba yahay gudaan marka la isku daro waa 270 tan oo runaantii aan ugu talagalay in gargaarka aad degmada Jalaqsi ee maanta waxaan joognaa xarunta New York oo aan ku gudoomeyno raashin aan kala wareegayno hay'adda sodma loogu talagalay dadka tabaaleysan ee ku dhaqan degmada Jalaqsi ee gobolka Hiiraan ee maalmo ka hor waxaan kala wareegnay ilaa sodon gaari anagoo u dirnay degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada dhexe ee sidoo kale insha Allah taala maalmaha soo socdo waxaan rajaynaynaa in sidoo kale tan ay gaari doonto degmada Buuleburte ee maalmaha ku xigana sidoo kale inta ay gaari doonaan deegaanada dhamaan ay saameysay fatahadaha ee uu ka kooban yahay dowlada Hirshabeelle ee waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'ad sodma kaalinteeda ku aadan gargaarka waa mahadsantihiin uu nagala joogo gudoomiye kuxigeenka hay-adda Dr. Axmed iyo tiimka New York waa mahadsantihiin. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Waxaan joognaa Muqdisho xafiiskii sadma
baahidii ka jirtay degmada Jallaqsi oo dhawaan aniga ooynaya social media lagu arkay si degdeg ah uga jawaabeen sabma aad aad ugu mahadsantihiin shaqada aad u haysaan bulshadeena Soomaaliyeed ee degan degmadeena Jallaqsi waan arki doontaan sida aan anagana wax ugu qaybinno oo saad wax noogu dhibteen aan u geydoona aad aad ugu mahadsantihiin ajir Allaah idinka siin leena qof kasto oo waajibaad la saara waajibaadkiisa waxa ku fiican in oo sida sadma kale hadda mas'uuliyiinta sadma joogto kale ee uga jawaabaan waayo waa xilki loo idmado Ilaahay oo idmaday iyo dawladda Soomaalida oo idmatay marka madaxweynaha xal sheegna waa maadsan yahay sadmana waa maasan tahay dawladda in Hirshabeelle oo ka tirsan naftigeedu waa maasan tahay assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxa ka mid ah daaweynta dhicska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infectionka, daaweynta caada wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta probiotika iyo qaliimadooda daaweynta kaadi baxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka urku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.